madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xil hore oo saaka ka soo anbaxay magaalada Cerigaab ee xarunta gobolka Sanaag oo uu kormeer shaqo ku joogay maalmihii u dambeeyay. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliland hoggaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay deegaanada isku xira magaalooyinka Cerigaab iyo Burco ee gobollada Sanaag iyo Togdheer. Deegaanada Gadhgumareed, Gadhka Warsamaxaad iyo Waridaad ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Dadweynaha deegaanada ku dhaqan ayaa muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta madaxweyne Biixi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Odayaasha waxgaradka deegaanada uu madaxweynuhu safarkiisa ku maray ayaa si mugle iskaga doomaray sida ay ugu qanacsan yihiin hoggaaminta madaxweyne Biixi iyo sida ay deegaanadoodii ugu soo dhaweynayaan. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa bulshada uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska madaxtinimo leh ee deegaanadan ay ugu qaabileen una soo dhaweeyeen, waxaana madaxweynuhu u jeediyay hadallo ku tacalluqa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gacan horsi binaad waxba inoo tarimayso, taraxmada haddaynu iska dayno oo khilaafaadka dhexdeena addayno oo dagaalka sokeeye joogtada addayno aanu ka tashano oo dhallinyaradeenna caqli nabadeed iyo waxooda qabsi iyo tolliimo iyo is-aamin ku beerro, dhibaatada waa ka baxaynaa. Farriintaa waxaan idinku dhiibayaa mar labaad baan ku celiya dhulka badhaan gaariga jeenka xidhiidhiya taarik horeyka dambe isgaa soo jiida. Farriintaa waa inaa gaarsiisan halkaana ilaa qow halkaana ila raacdo Soomaaliland horumarkeeda iyo waxqabsigeeda aanu kuwa talagalna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa ku soo hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka waramay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland ee uu gobolka Togdheer dib ugu soo noqday. Wuxuu madaxweynuhu ku soo maray gobollada bariga Soomaaliland, wafdiga madaxweynaha oo iminka soo gaaray magaalada Burco, saakina ka soo baxay magaalada gobolka Sanaag ee Cerigaab. Wuxuu maanta madaxweynuhu ku hakaday oo hawl maalmeedkiisa shaqo ku soo qaatay magaalada Ciilafweyn, halkaas uu madaxweynuhu uu kaga qaybgelayay dhammaystirka nabadayntii deegaanka Ciilafweyn halkaa ka socotay, isagoo kulamo kala duwana la qaatay ergadii dhexdhexaadinaysay beelaha walaalaha iyo qaybaha kala duwanee bulshada magaalada Ciilafweyn. Tan iyo intii uu madaxweynuhu soo socday wado magaalooyinka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Sanaag, wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn aad iyo aad u ballaaran. Wuxuuna madaxweynuhu uu hadalla ka soo jeediyey guud ahaan magaalooyinka u dhexeeya ee gobollada Togdheer iyo Sanaag ay ka mid yihiin barkada Cali Xirsi, Gadhgumreed, Waridaad, Xayira, ina af madoobe, Beer. Waxaana madaxweynuhu markuu soo gaaray magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco habeenkan caawa ah, soo dhoweyn aad u ballaaran ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo maamulka magaalada Burco, kuwaasi wadooyinka waaweyn taagnaa. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco safarkan madaxweynaha ee ugu kuurgelayay xaaladaha kala duwan ee gobollada bariga iyo guud ahaan xaaladaha dalka, islamarkaana uu ku dirdirgelinayay mashaariicda horumarineed ee socday, uuna ku iba furayay mashaariic cusub. Wuxuu madaxweynuhu muddadii ku sugnaa magaalada Cerigaab iyo gobol kasta uu marayayna uu dhagax dhigayay mashaariic, wuxuuna xadhigi ka jiriyay mashaariic cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kala duwan ee soo dhoweynta madaxweynaha waqtigaa dheer ee 12 maalmooda habeen iyo maalin u taagnaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Gaar ahaan waxaan caawa si gaara ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Burco,